بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسن دا وضيال هلكن و جانال كنحور كوررك ان كلنا يوتيوب كوحاد كسور واتان برامشرات كننا قضبادا او قوة وين ايان دا وضيال كسو قادن دوننا برامشرات كننا وحاكم من نقونية هادالا انتا كيسكا او انالف ايا لقود دمينية قرحيا وين او لسو قلين يوم مقالدا عاصمة دي مقدشو هادابا آرنتان يا سو دوسيي halkan ayaa daawad yaalidi kula wadaagi doona qowra amni ayaa arintan waxa ay sheegayaan in ay halis tahay waxayna ku baaqayaan in laga hortago oo laga feejignaado xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa loogu baaqayaa in ay dejiso istaraatiijiyad wanaagsan oo looga hortagayo qaraxyadan waaweyn oo la damacsan yahay in la soo geliyo magaalada caasimadda muqdisho falqan ayaa daawad yaal ku sameyn doona halkan ayaan idin kula wadaagi doona hayeeshaynta aanan guda gelin waxaan daawaday ka dalbanaya oo ka codsanayaana muqaalkan like saarto labada agta saaxiibtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka oo furan ee gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaata qodobadii durmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya kooxda waqtigu ka dhamaaday ee farmaajo iyo Faadi Yaasiin hoggaamiyaan ayaa doonaya in qaraxyo waaweyn lagu weeraro goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda todobaadkan si dhan kale loogu dhigo hadalaynta baraha bulshada iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed ee ku aadan kiiska ONLF iyo qalbi dhagax sida aan ogaanay isla markaana ay noo xaqiijiyeen saraakiil amni waxaa labadii maalin ee la soo dhaafay sara u kacay digniin dhinacyo badan ka imaanaysa oo sheegaysa in ugu yaraan 5 gaari oo qaraxyo sida soo galeen magaalada caasimadda Muqdisho waxay yar kadib markii ay golaha wasiirada soo saareen go'aankii looga laabtay qaraarkii ka dhanka ahaa ururka ONLF shaqaalaha qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la faray in ay feejignaadaan isla markaana socodkooda kontrolaan todobaadkan kana dheeraadaan goobaha dadka xasanada la isugu yimaadaan ee caasimadda ku yaala sida hoteelada xeebta Liido jidka Makaal Mukarama iyo eeriyada garoonka diyaaradaha agaasimada ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidiga sirdoonka qaranka ee NISA General Abdullah Abdullah Maxamed ayaa dhankiisa xusay in farmaajo iyo Faad Yaasiin qorsheenayaan in qaraxyo xoogan lagu gelgelo caasimadda si bulshada looga weeciyo hadalaynta baarka sare gaartay ee kiiska ONLF feejignaan dheeri ah shacabka Muqdisho farmaajo iyo Faad ayaa al-Shabaab waxay qorsheynayaan qaraxyo si loo weeciyo hadalaynta ka dhalatay go'aan golaha wasiirada ee markaasi xiriiray arinta qalbi dhagax ayuu yiri General Abdalla kooxda waqtigu ka dhamaaday ayaa aan ku ah in ay markaasi dhacdo oo dhacdo kasta oo hadalheyn abuurta ku damiyaan dhacdo kale oo ka weyn waxaana hore markaasi xilliyo kala duwan sidaan oo kale u soo baxay digniin amni xilli farmaajo wajahaya kacdoon bulsho markasta oo xaalku ku xumaado waxay adeegsadaan al-Shabaab si waaqica bulshada loo qaldo dareenkana loo weeciyo tusaale gafkii iyo gardaradii lagula kacay qalbi dhagax 27-kii bishii Agoosto 2017-kii 48 kadib waxaa caasimadda ka dhacay qaraxii soo baxay 14-kii bishii Oktoobar saameynta qaraxaasi si looga gudbo waxay maalmo kadib weerareen hooyiga xisbiga wadajir halkaas oo ay ku xasuuqeen ilaalada hoggaamiyaha xisbiga oo aan waxba galabsan kadibna waxa ay markaasii duulaan ku qaadeen golaha shacabka si ay u burburiyaan hadalayntii ka dhalatay asgarta Soomaaliyeed ee markaasi ka qaadatay dagaalka waqooyiga Itoobiya kooxdan waxa ay ku damiyeen qaarijintii gudoomiyihii degmada Hodan iyo qarax weyn oo ka mid ah mid markaasi lagu dilay Rabbi ahaw naxariistay General Galaal kaasi oo ka dhacay hotel markaasi ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho Hotel Afrik ayuuna markaasi qaraxaasi ka dhacay musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya waxay taageereen go'aanka xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ka gaartay kiiska qalbi dhagax iyo jabadiisa ONLF waxay ku tilmaameen go'aankii ONLF looga dhigay urur arka argagixiso taariikh madow oo mugdi ah taas oo dhaawacaysa xuquuqda muwaadinka midooga musharaxiinta ayaa soo saaray
qoraal ay ku taageereen go'aankii ay ka soo baxay xukuumadda ee ONLF looga saaray liiska argagixisada. Waxay sheegeen in go'aankii xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu ahayd taariikh madow oo mugdi ah, sidoo kalena xadgudub ku ahaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku ammaanay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa go'aanka geesinimada iyo wadaniyadda xambaarsan oo lagu saxay qaladaadkii hore ee uu galay madaxweyne maamulka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. ONLF ayaa lagu daray liiska argagixisada 2017 kadib markii qalbi dhagax loo dhiibay Itoobiya, iyadoo go'aankaasi uu ahaa mid Farmaajo ku qancinaya xukuumadda Addis Ababa. Golaha midooda musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, go'aankaasi oo ahaa mid loogu riyaaqay ama si aad loogu riyaaqay isla markaana saxay qaladaad siyaasadeed oo meel ka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxay ahayd taariikh madow oo mugdi ah in ururka gobonimo oo dararka ah ee ONLF lagu aasteeyo argagixisnimo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ku kali noqotay qaadashada go'aankaasi guracan iyo dhiibistii muwaadin Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu gacangeliyay dowladda dalka Itoobiya. Tallaabooyinkaasi oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadinka, sumcadda iyo dowladnimada Soomaaliya, goluhu wuxuu u hambalyeynayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa go'aanka geesinimada iyo wadaniyadda xambaarsan oo ay qaateen, kaas oo saxay qaladaadkii dowladdu markaasi ka horeysay midan ay gashay. Golaha midooda musharaxiinta wuxuu uga digayaa saraakiisha ciidan ee garabka ka helaya madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda. Tabashada reer Hiiraan waa mid u baahan xal siyaasadeed, mana aha in olola doorasho loo adeegsado. Goluhu wuxuu ku boorinayaa Ra'iisul Wasaare Roble in uu madax bannaanaado maamulka hagidda iyo dardargelinta doorashooyinka dalka. Hoggaanka ONLF ayaa ka hadlay go'aankii ay gaartay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble hoggaamiyo. Hoggaanka ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ONLF ayaa soo dhaweeyay tallaabadii ay xukuumadda Roble uga saartay liiska argagixisada ee ururkaasi sanadkii 2017 gelisay xukuumaddii uu hoggaaminayay Khayre. Cabdiqaadir Cadaani Hirmooge oo ahaa fayeenka ururka ayaa warbaahinta u sheegay muddo dheer ay sugayeen go'aanka golaha xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku macniyay arrin ammaan mudan oo kaalin weyn ka qaadanaysa halgankooda gobonimo doonka. Wuxuu sheegay in go'aankii shalay uu qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ururkooda ay hormud u yihiin halgan gobonimo doona, kaas oo mudan in loo muujiyo garab istaag dhab ah. Wuxuu sidoo kale soo dhaweeyay go'aankii ay goluhu ka qaateen dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, taas oo ay golaha wasiirada Soomaaliya sheegeen in ay ka hor imaanaysay qodob ka mid ah dastuurka dalka. Go'aankii golaha wasiirada ee markaasi ay gaareen ayaa bar madow ku noqday xukuumaddii Khayre, taas oo ururka gobonimo doonka ee ONLF u aqoonsatay 2017 urur argagixiso ah, iyagoo Qalbi Dhagax u gacangeliyay dalka Itoobiya. Xasan Cali Khayre ayaa arrintan ka shalaynaya, waxa uuna markaasi dhaawac weyn uu la kulmi karaa maadaama uu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dalka, weliba uu hunguriyeenayo xilka uu iminka ku fadhiyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo mudaxleedkiisu dhammaaday 8 February ee sanadkii hore 2022. Khayre iyo sidoo kale Farmaajo ayay arrintan bar madow ku tahay, waxaana ay saameyn xooggan ku yeelan kartaa in loo doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya 4 sano ayna soo aadan. Si walba ay ahaataba, Xasan Cali Khayre ayaa arrintan waxa uu doonayaa in uu ka dabaasho, weliba uu markaasi si weyn u xaliyo maadaama ay arrintan saameyn karto. Ibraahim Mahad Alle oo markaasi xil muhiima ka soo qabtay gobolka Banaadir ayaa arrintan waxa uu sheegay in aanan la siyaasadeen Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayrena sharaftiisa ama magaciisa aanan meel looga dhicin. Madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa isaguna waxa uu doonayaa in uu kiiskan ka dabaasho si uusan u saameynin mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dib loogu doorto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dagaalka uu kula jiro madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo kaga abaaray dhinaca halisa
oo farmaajo khatar weyn u keeni karta, balse arrimahaasi oo idil mucaaradka Soomaaliya ayay waxa ay u tahay fursad ah in markaasi loo doorto madaxweynaha Soomaaliya farmaajana halkaasi looga takhaluso. Gudaha daawadayaal waa inaga inta Abraham Sharaadka Jeneraalka Xurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laagi noo sar subscribe ino sar Jeneraalka Furaha Gambaleelka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.